بنكيجا قبلها اسكلم هيا الله لا هيا ينكو دان كنا دكم عسون يا بودن هيا لو عيار هيا يا عيار ما هيا أبا يا هوي وشنة الله كم عسوم إلهي وحن كبر يا إنا هوي يا أبا إلهي إنه نو معسوم وشنة ذا نو قم جنجلي إذن كهوي ذين أنا كهوي ذي إذن كأبين أنا كأبا هاي شنة الفردوس الله كم عسوم والد كل بدن باي مرا بدن مركيل ما كورين آيا مركيل ما كورين آيا هوي يا أبا مدري ما كرتا حنون كاي مرا من نستان أنت معونان ما انتودن ان دودي قلبي غود ابا مرو شقاداي مرو كو قويناي مرو كو لبساي مرو دكسو غيناي مرو موركي كاغ شقيناي مرو سلااد كلتو كناي مال قران كو كبرا هويو هويو مي انت انت بايدن انت كسين مي اي ساحتا اديكون كسيخنا ورد كو اوغين مي قلبي غاد وندياد كبخدا حدات بخل سن جرتد يا حدات هل بل جرتد هويو هويو لا واي إلهي عيار مسين يا حقلي ويرويو يا حقلي هويو يا حقلي هويو أبا أي مرة فراتك أيوسو استاجا هذا نساسي تاي هوينا شنل تفردوس اللهكم عسوم أبانا شنل تفردوس اللهكم عسوم إذن كأبا يالكينا إيهو يالكي يقبا إلهي وحن كبرينا والدك شنل تفردوس إنوكم عنورنكي نول هويا استو hooyada aya baabka ducaysa uun xariisay siday kuugu xariisin jireen u xasuusna siday ku xasuusnaayeen u caaw siday ku caawin jireen waalidinteen intee dhimatana allah uun xariistintee nolna allah uun xariisto waalidku ayaar maaha wallahi alcadeem maalintu aabahay dhintay adoonkoodan mugdi ayuu ila noqday
hooyadeena inkastoo hadda ka soo dheeraaday oo maqalkeeda minaan taleefanka muuqeeda ka arko maanaana u dhaweyn dana caloosha maalmo walba kaligay anigu aabay ilmaysa ilaahayna waxaan weydiiyaa ilaahow naftayga qaadan anigoon hooyaday arkin oo xambaarsan oo ka duceys ilaahayow hal mar hooyaday adoori macaanka badnaa waa ka bixi jiray anigoon habsiin oo isku dhijinin maalin ayaan ilaahay ka rajaynayaa inaan hooyada isku dhijiyo habsi oo adoori macaana waa ka bixi jiray aan mar kale ii soo noqda reefaataxada iga soo dara aabayaan aniga waalidiinta wa jeclaa aabay weyga dhintay bad hooyadaydaa nool inkastoon hooyaha aniga wali ilmeyga yaryariin haddana wallaahi alcadiim habeenii maalin qofka aan ku fikiraa waa hooyadayda anigoo weyn oo 65 jir ah hooyaday waa 80 jir ama 90 jir waxaan raadinaa mataqaana inaan isku dhijiyo hal mar dhexdeeda inaan galo isku dhiji carafta kasoo baxaysa adduunkao dhan lagama helo hooyo carafta kasoo baxaysa udgoonka kasoo baxaayo qalbiga naxariista u dareemaayo adduunkao dhan lagama helo mulku duniya hadday lagu siiyo xataa kama helayso hooyo hooyo habeenkii dhan xusuusana markaa waco aad ayaan u jeclaa aniga inta badan hooyaday aan isku eegna aad aan isku eegnaa hooyaday marka arrinteedii sheeg hooyaday ilaahay waxaa ka baryaa inuu i macsuumo ina magangeliyo janna adduuniyo janna aakhirawa uu ku macsuumo hooyadayn iyo aabihin waalidkao dhan ilaahay janna adduuniyo janna aakhiraa ku macsuumo war waalidkaa loo naxariisto waa iga nasiib badantiin dadkii hooyadiisaag joogta hooyadiisa haysto aad ayaad iga nasiib badantiin laakiin waa rajaynaa insha allah maalin ani ilmahayga hooyada intaan ku wareegsano dhafta saarano u qubaysan caraftii udgoonkii kasoo baxay adoorihii reexaantii udgoonka badnay ilaahaynu maalin isii dareemi kartaa markaan hooyaday hor istaaga hooyaday isku dhijiya habsi farxaddaan heli jiray wallaahi anigoo weynu hadeer waa soo xusuusta hooyaday adooraheedii carafta badnaa iyo aabahay allah naxariista naxariistii jan allah ka waraabi naxariista adduuniya naxariista aqraba allah siiya aabeyaasha qabrigana waasax allah uga dhiga qabriga allah u nuuri nur iyo naxariis qabriga allah waalidiintii dhintay walaalihii naga dhintay allah intii islaan u dhimatay ba allah ku siiyey ilaahay waxaan ka baryaaya unday aabahaynuuna ciqaab arkin qabriga ilaahay waasax uga dhigo qabriga u nuuriyo qabriyaasha aabihiinoo dhan xitaa hooyooyinkii aabayaalkao dhan ilaahay adduunka nafur nacwataa ka dhiga aakhira nafur jannati jannatul firdowsa allah ku macsuum ilaahayo siday noogu naxariisteen waalidka ugu naxariisa rabbiga naxariista badan sida waalidku noogu naxariistay ugu naxariisa oo siday noo xafideen oo xafid oo siday noo quudiyaan u quudi siday hoosta noo geliyaan yaa allah shaytaan iyo jinnima nooga xafid cadaab iyo ciqaab ilaahu nooga xafid ilaahayo ciriiriga qabriga nooga xafid oo nooga magangeli yaa maaligu mulki duljalaalo waligraamo ilaahu adduunka dhafal naxmata naga dhiga aakhirana fur jannati ninkii waalid haysto waadiga nasiibay ayaan badan tahay waalidkaaga ku cayaaran alla maxaan jeclaada malaynaa marka intaa soo wareegaba waalidkay dhabtiisa kusoo nasto oo waalidkayga habsii oo ag fadhiisto naxariistaasa dumaysta hooyada wayga dheerta taleefonka ka waca laakiin aad ayaan adoorihii hooyaday ka baxaya u tabayaa iyo aabahayba aad barfuunka adduunyada yaaloo dhan mid gaari karaa ma jiro adduunka adduunka yaaloo dhan udgoonka yaaloo dhan ma gaari karo hooyaday adoorihii ka baxaya aabahay hab markaasiyo isku dhiji alxamdulilah way soo noqonaysaa insha allah bilmillaahi kariin maalin ayaan rajaynayaa inay farxaddaas ay soo noqoto walaal ninkii waalid haysto jannada adduunka ad haysata jannada adduunka ayay kaa fakan marna way kaa dayacma ninkii waalidkiis u nool iyo waalid haysta wallaahi alcadiim jannada adduunka ad haysata jannada adduunka ilaahay waa ku naxariista waalidku cayaarmaa waalidka ayaa lagu cayaaro asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.